ويل سدح سنة جر اه ايا نقضي برباركي وينا ابيد اي حبين كان نقضى مينسا يوكي او اه حالك وين عالم كا اي شخصيات كا اد كا او عقلي ابدا محمد حيس ايا لوغو عسوميسي او حبين او نقضى حالكان كدي مركي او دب عصري او بقول افرتاني لباها كاكيني تجابة اي سميان ستافورد باينت تاسو كدقيسا ان او ياهي شخص اد او عقلي ابدا وحان لو قيمي هيركا عقلي ساقاشن اسقال لبيع تطوب بقول كيبا inta badan qofka caadiga ah ay ku yigeysu waxa uu gaaraa 1910 hooyada Hayes oo lagu magacaabo Anira oo la hadashay Metro UK ayaa sheegtay in ay ogeyd in wiilkeeda uu gaar noqon doono kadib hadal uu yiri markii uu ahaa 7 bilood Hayes waalidintiisa Anira iyo Muhad oo ah injineer asal ahaan ka soo jeeda dalka Malaysia ayaa hadda ku nool Durham ee dhacda waqooyiga bari ee dalka Ingiriiska ma aanan haysan khibrad badan waxaan aaminsanayn in sidaas ay caruurtii yihiin kaliya waxay ahayd xilligii si xanaanada markii aan isaga la hadalnay waxay noo cadaatay in ilmaha kale uu ka caqli badan yahay waxa intaas raacisay in uu awood u leeyahay akhrinta wax badan oo ah buugaagta sheekooyinka uu isaga xiiseeyo.